waxa ay ku beegan tahay 1 bisha July 2020 qodobada barnaamijka baryaasamo qaybtiisa labaad aad ku dhageysan doontaan waxa kamida maxkamad sare oo ku taala Brazil ayaa laashay sharci ku qasbi lahaa madaxweynaha dalkaasi inuu xirto afxir inta lagu guda jiro la dagaalanka COVID-19 dadka reer Hong Kong oo 23 sano kadib weli ku hoos jira xukunka dowladda Shiinaha iyo cadaadisyadii ugu adkaa oo ay la kulmayaan xilligan Mareykanka dadka uu soo ridanayo iyo kuwa ugu geeriyoonaya coronavirus oo sii kordhay iyo Trump oo dhaleeceyn culus loo jeediyey Ethiopia waxaa sii xoogaysanaya rabshadihii ka dhashay dilkii heesaagii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa kaasi oo ciidamada ammaanka ay u muuqdaan rabshadahaasi sida loo wajahayo in ay ku kala qaybsameen qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah maslax abuukar xaaji maxamed dalaal maxamuud ayaa farsameynaya waa mar kale iyo barnaamijka baryaasamo qaybtiisa labaad ay isha ugu hayaan wararka la xiriira Hong Kong iyo sharci cusub oo dhinaca amniga ah oo xukuumadda Beijing ay ku soo rogtay iyadoo 23 sano iminka ay ka soo wareegatay markii xukunka China la hoos geeyay dadka ku nool Hong Kong iyadoo dadkan ay doonayaan in ay noqdaan dal madax bannaan oo si iskiis ah isku maamula. Saraakiisha Hong Kong u qaabilsan dowladda Shiinaha ayaa waxay xuseen sanad guuradii 2023 ee soo noqoshada dhulkii ay ku laabteen Shiinaha, iyaga oo sidoo kale xalay saqdiya dhexe sheegay in xukuumadda Beijing ay iminka doonayso sharciga caalamiga ah ee dhinaca amniga ay ku soo rogeen dhulkaasi in ay ku xakameeyaan colaadaha soo laablaabtay ee dhexmaraya ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka ah ee dibadbaxyada sameynaya. Madaxa fulinta dowladda Shiinaha u qaabilsan hirgelinta sharcigan, Carrie Lam, ayaa waxa uu sheegay isaga oo ka horhadlayay dad badan oo ka soo qaybgalay munaasabad lagu soo dhaweynayay sharcigan dhinaca amniga ah in xilligan la joogo xilligii mas-uuliyad gaara la iska saari lahaa hirgelinta sharcigan, isla markaana dadka reer Hong Kong looga baahan yahay inay u hoggaansamaan dastuurka. Qodobadii Salaam waxa uu ku ammaanay sharciga cusub inuu yahay horumarka ugu muhiimsan ee xilligan dadka reer Hong Kong ay hiigsanayaan. Xiriirka ka dhexeeya Beijing iyo Hong Kongna waxa uu sheegay inuu yahay mid aan marnaba la iska dafiri karin, inuu yahay mid ku dhisan isfaham iyo in horumar la gaarsiiyo shacabka reer Hong Kong. Waxaana sidoo kale uu sheegay ilaa 1997 in Shiinaha uu ku fikirayay in horumar ay gaaraan dadka reer Hong Kong, balse ay jiraan dad badan oo si xun u fasiranaya in xukuumadda Beijing ay ku lug lahaato maamulka. Guud ahaanba waxa ay dadka u baahan yihiin waa dadka reer Hong Kongne. Haddaba iyadoo saas ay tahay, ayaa waxa ee dadka iyagu guryahooda ku jira ay iminka dalbanayaan in fursad loo siiyo in ay dibadda u soo baxaan. Waxaana suuragal ah in Hong Kong ay ruxaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo sharciga amniga ee dowladda Shiinaha ay soo rogtay. Sidoo kale dhinacyo ayaa cambaareeyay isla sharcigan, waxaana ka mid ah midowga Yurub iyadoo ay sheegeen xilligan dunida casriga ah inaysan suuragal ahayn in shacab meel degan inta loo tago haddana wixii la doono laga sameysto. Waxaana loogu baaqay Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, in uu dib isugu laabto isla markaana uu xoriyad siiyo dadkan ku nool halkan ee dhibaatooyinka wajahaya muddada ka badan 20 sano. Sharciga amniga qaran ayaa xalay saqdiya dhexe si rasmi ah u dhaqangalay, waxa uu xakameynayaa in dadka ay isku soo baxaan, sidoo kalena waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in dadka ay fikradahooda siyaasadeed xitaa ku cabiri karaan baraha bulshada. Dowladda Ingiriiska ayaa si gaar ahaaneed war saxaafadeed ay u soo saartay waxa ay ku sheegtay inay diyaar u tahay inay soo dhaweyso guud ahaanba muwaadiniinta halkaas ku nool haddii ay soo galiyaan Ingiriiska, in aan lagu xiri doonin sharciyaad adag oo dhinaca soo gelitaanka dalkaasi ah, iyadoo sidoo kale ay ballan qaaday dowladda Ingiriiska inay si dhow ula socon doonto dadka halkaasi ku dhiban baasaboorada ee dalkeedana ay diyaar u tahay inay siiso. Laakiin sidaa waa ay tahay, Shiinaha ayaa ka mirmiraya in faragelin lagu sameeyo xaaladda ka dhexaysa dadka reer Hong Kong iyo xukuumadda Beijing. Haddii intaas aan u gudubno wararkaasina, markana waxaynu eegaynaa Mareykanka,
warar kala duwan ayaa laga qorayaa marka loo eego sida coronavirus saameyn ugu yeeshay gudaha dalkaasi marba marka ka dambeysana tirada dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u geeriyoonaya cudurkan aad ayay u kordhayaan gudaha dalkaasi tiradii ugu badneyd ayaa maalin qura laga diiwaan geliyay gudaha dalkaasi oo ah dad uu soo rirtay coronavirus ku dhawaad 50,000 ayayna tabinayaan qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalka Mareykanka in 24 saac ee aynu kasoo gudubnay dalkaasi laga diiwaan geliyay Mareykanka ayaa talaadadii waxaa la sheegay in uu diiwaan geliyay in ka badan 47,000 oo qof oo markaasi uu soo rirtay coronavirus iyadoo xogtu ay muujinayso in 14 dowlad goboleed dadkaasi laga soo wariyay in markaas ay yihiin kuwo ku sugan Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay suuragal tahayba in todobaadkii dadka badan 100,000 oo ruux uu soo ridanayo cudurkan halka tirada dadka uu u dhimanaya cudurkan gudaha dalka Mareykanka xisaabtooda si dhab ah loo ogaan maadaama jahwareer uu ku jiro weli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo muddooyinkan ka cadoona culculus wajahayay sidoo kalena waxaa la sheegay in Mareykanka haddii uusan bedelin istaraatiijiyadda uu cudurkan doonayo inuu ku xakameeyo in mar kale dalkaasi uu noqon karo dalka dunida ugu halista badan ee cudurkan dadkiisa ay u geeriyoodaan amaba uu soo ridanayo waxaa la sheegay in ka badan 14 milyan oo dadyooga adduunka ka mid ah in laga helay cudurkan islamarkaana waxaa inta ugu badan dadkaas ee la sheegay inay ku nool yihiin Mareykanka, Brazil iyo waddamo kale oo Yurub ka tirsan laakiin waxaa la sheegayaa in iminka marka loo eego Brazil iyo Mareykanka dunida ay si weyn ula yaaban yihiin sida ay wax uga socdaan waxaase sidoo kale madaxweynaha Mareykanka dhowaan uu sheegay in dalkiisa uu ka guuleystay cudurkan islamarkaana warbaahinta ay buunbooninayaan sida ay wax u socdaan haddaba sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters warbixin gaara oo ay ka qortay sida dowladda Mareykanka ay u wajahayso xakamaynta cudurkan ayaa waxa ay sheegtay in dadka qaar xitaa aysan helin adeegyo ku habboon oo dhinaca caafimaadka isla markaana guryahooda ay ku sugan yihiin oo dowladdu ay amartay in guryahooda aysan kasoo bixi karin waxaana jira in maamul goboleedyada qaar si gaara karantiin loo saaray dadka ku jira iyadoo aan la geli karin isla markaana laga soo bixi karin New York ayaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo in dadka si weyn uu cudurkan ugu soo ridanayo isla markaana dadkan ayaa waxa ay yihiin kuwa xilliyada qaarba dareemaya inaysan haysan adeeg caafimaad oo ku filan isla wararka kalena haddii aynu eegno wakaaladaha wararka dunida saakay ay aad u hadal hayaan maxkamad sare oo ku taala dalka Brazil ayaa waxaa gabi ahaanba ay soo gabagabaysay dood ka taagneyd arrin ku saabsan in madaxweynaha dalkaasi uu diiday inuu xirto face mask waxa afka qalaad lagu yiraahdo ama af xirka inta lagu guda jiro la dagaalanka coronavirus qalabkan oo ah mid afka iyo sankaba lagu xirto ayaa waxaa madaxweynaha uu dhowr jeer diiday inuu xirto waxaana laga gudbiyey dacwad ku saabsan in isagiiba dadkii uu horseedayo sidii markaasi ay uga baaqsan lahaayeen in ay isdhowraan oo ay afka iyo sankaba xirtaan madaxweyne Bolsonaro ayaa waxa uu sheegay in isaga uu qalad galay uu og yahay laakiin qaladkaas aan laga soo qaadi karin mid madaxweynaha uu shacabka ku dhiirigelinayo in ay gabi ahaanba ka fogaadaan afxirka iyo gacmagashiga sidoo kale qareennada ee dacwadan gudbiyey ayaa waxay sheegeen in cadaaladda dalkaasi ka jirta ay tahay mid dad gaara qabanaysa gaar ahaan shacabka islamarkaana madaxda aan qabanin waxaana loo soo jeediyey iminka inay habboon tahay in maxkamadda mar kale dib ay ugu laabato go'aanada la xiriira wax ka qabashada madaxweyne Bolsonaro oo ku xadgudbay sharci wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay soo bandhigtay dhinaca kalena haddii aynu eegno warbixinada kale ee xasaasiga ah Ethiopia ayaa laga qorayaa warbixinada ugu badan saakay waxaana ay sheegayaan wararku in Ethiopia iminka ay wajahayso mar kale mowjado kacdoon ah oo ka dhashay dil loo geystay fanaan caan ka ahaa dalkaasi iyadoo ay muuqdaan in ciidamada ammaanka ay ku kala qaybsameen guud ahaanba sida loo wajahayo xakameynta dadkan shacabka ah ee isu soo baxay islamarkaana ka caraysan dilka loo geystay heesaagii caanka ahaa ee reer Ethiopia Hachalu Hundessa kaasi oo ciidamada ammaanka iminka ay u muuqdaan in laba ay u kala qaybsameen dad ayaa ku dhintay oo tiradooda lagu sheegay ilaa 7 ruux dad kale dhaawacay
sarreeya ay qabaan marba marka ka dambeysana Addis Ababa waxa isugu soo baxay dad ka caraysan dilkaasi waxa ay dhaleeceen xoogan u jeedinayaan xukuumadda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed iyagoo ku tilmaamay in uu yahay mid dana kale ku mashquulay oo danaha reer Ethiopia uga mashquulay danaha gobolka sidoo kale dadka dhaliila siyaasadda Abiy Ahmed ayaa waxa ay sheegeen in wadada Ethiopia iminka uu ku wado ay tahay wadadii ay ku burburi lahayd Ethiopia loona baahan yahay in la badbaadiyo Ethiopia Muujado kacdoonaha ayaa dhawaanahanba jiray oo u dhaxeeya qoomiyadaha dalkaasi sida Oromada iyo Amxaarada laakiin tani ayaa waxa mar kale laga baqayaa in mar kale guud ahaanba dalkaasi saameyn ay ku yeelato weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Baryasamo qaybtiisa labaad qaybii dambe ee barnaamijka Baryasamo qaybtiisa labaad ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal markana hadii aynu eegno dalka Ruushka ee toddobaadkii ugu dambeeyayba waxaa aad loo hadalhayay codeyn ee malaayiin ka mid ah shacabka dalkaasi ay u sameynayaan in dib u hagaajin lagu sameeyo dastuurka dalkaasi oo qodobo badan oo ka mid ah ee cabasho laga keenay iyadoo sidoo kale ee iminka la sameeyay xarumo la doonayo in dadka codkooda ay ku dhiibtaan oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyadoona iminka madaxweynaha dalkaasi Putin uu isaguna sheegay in uu leeyahay aragti dheer oo la xiriirta sidii Raashiya ay u noqon lahayd dowlad siyaasadeeda furfuran tahay shacabkeedana cadaadis badan aan saarin waxa uu sidoo kale soo jeediyay in tani ay tahay codeyntan mid guud ahaanba dalkaasi ka dhaqangelisa xilli adag oo uu dalkaasi wajahayo oo coronavirus dagaal uu kula jiro waxaana uu sheegay inay doonayaan in gacanta shacabka ay geliyaan awoodda si mustaqbalka caruurta iminka reer Raashiya ay u noqdaan kuwo markaasi wax badan awood u yeelan doona in ay biri go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda Putin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu mar walba u taagan yahay sidii uu markaasi u qancin lahaa dadka siyaasadiisa ka aragtida duwan ee dibadda dalka iyo gudaha ku sugan waxana sidoo kale shacab badan oo markaasi codkooda dhiibanaya ay sheegayaan in fursadan ay tahay mid ay doonayaan in si rasmi ay uga faa'iideystaan sawirro iyo muuqaalo halkaas laga soo qaaday waxa ay muujinayaan in sidoo kale dadkan ay si gaar ahaaneed uga taxadarayaan coronavirus isla markaana ay raacayaan sharciga wasaaradda caafimaadka dalkaasi oo la xiriira in dadku ay kala fogaadaan afxir iyo gacmagashin ay soo qaataan si markaasi cudurkan faafitaankiisa loo xakameeyo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu goorsii horeysayba sheegay in qodobada qaar ay yihiin lama taabtaan laakiin qodobada macquulka ah in wax laga bedelana ay yihiin kuwo markaasi la xiriira xuquuqda shacabka dhinaca siyaasadda dadka sida ay uga soo qaybgali karaan iyo weliba arrimo kale oo salka ku haya isbedbedelada lagu sameyn karo marka mas'uuliyiinta xilalka laga qaadayo wadooyinka loo marayo xisbiyada iyo waliba cid kale ee suuragalka ay tahay in xukuumadda ay la leeli karto iyo in kale waayahay Suudaanna hadii aynu eegno dibadbaxyo ayaa dib ugu bilowday wadooyinka waaweyn magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala iyadoo markaasi ay dalbanayaan dadkan mar kale in isbeddel lagu sameeyo guud ahaanba siyaasadda dalkaasi dad badan ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Khartoum sidoo kalena dadkan waxa ay gabi ahaanba diideen go'aano horey dawladda ay u soo saartay oo la xiriirta arrimo ku saabsan xakamaynta coronavirus waxana sidoo kale dadkan ay sheegayaan inay doonayaan in ay helaan dawlad dimuqraadi ah oo gabi ahaanba meesha ka saareysa wixii horey dalku ugu waday hoggaamiyihii hore ee dalkaasi iyagoo sheegaya in wali ay u muuqato Suudaan in godkii dheeraa ee ay ku dhacday aysan ka soo bixin waxa sidoo kale ay sheegayaan in mowjado la xiriira kacdoona ay bilaabayaan isla markaana ay ka soo horjeedaan dhaqdhaqaaq kasta oo salka ku haya in la caburiyo shacabka warbixintaasi ayaa ugu dambeysa guud ahaanba barnaamijka Baryasamo qaybtiisa labaad oo aad kala socoteen KNN barnaamijka waxaa soo saaray idalna socodsiinaya anigu ah maslax Abuukar Xaaji Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa farsameynayay intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga subax wanaagsan.